wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u qoone aqoonsi baan doonina adna habartay ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeere adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda qof cunay kaluunka xilwa ama cabay caanaha xilway haajadiisu toostaa war kala maane waxa la yiri dadkan xaq si dhaba ugu yuto in ama isyeel yeela koodi yaqaanana dantiyo hawsha ugu yeeran oo yaa mudan isweydiinin oo yahanka taageerin yey iyo dugaag iyo bahala yoomayaa cuna yuduun kama xoroobiya yasmiya maaliyaba hoosiga wixii yaalay markuu yaasa gado oo isagu yeesho yadiisana ku dhigo mira wixii geedka ugu yaalay iyo cibtii dhammaanteed markuu jeebku ugu hoose markuu sida yaxaaska u hanbado oo yaxyixi waayo yaan naga dul qaadiya yahbay wada yiraahdaan alla ilaahay taas waa runta oo hore waxa loo yiri oo yaasin ma doonee yeeli ma ibir ku yaal yeedugaago yaasin ma doonee yeeli ma ibir ku yaal yeedugaago haye iyo yahas wada yeerayaan ka dhaxyuubano miya ka wada warnamee walisin laha lan yahas gaad yahu ma yaasin ma laha yahas yahas ma yaraan galaaye wahyaab lahas keen karaaye yeri yeri yim yahas ku qaadi yim ruuxan maqli jiray dhoobada yahaska isku nabay dhabacanaaya ee raba wuxuu gowska dhiga dhugun bamaayaan ani waxaan maqli jiray yum biladeed yahasa yimide yaa ku yaqaan aryaadaha loo naxariistay abwaan maxamed gacal haayo hadda ka hor wuxuu yiri lama aragyo ciya sarmaan meel iskula yaalay yaa maala yaa yiridka gubayo aqoon yahana layda yiriya soomaaliya yaabka kaashiye ma ahayno war madaxweyne hore soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan dadku ilaahay ka baqeen oo haddu caysteen miyuu yiri musharax miya hayehe dowladda jirta waqtiga loo kordhiya miyuu yiri do'aay jiray waana hadardaar ma jiray do'aay waana hadardaarmay war madaxweyneyaasha hore haygu daydaan miyuu yiri yahu yaa siyaasadda dhammaad intaa looga tagaa mugga horta madaxweyne cabdiqaasim hadda soo qurbashoog maahan arya cabdiqaasim maadaa tarxiili kara asaa tagee warwarka hanaga dhexgeline madaxweyne cabdiqaasim oo maalmaha xurriyadda ka hadlayay raadiyo kulmiyana u warramay wuxuu yiri lixdankii laba jamhuuriyadooda Soomaaliyeed baa isku darsatay wax badan waa noo hagaageen wax badanna waa naga xumaadeen wixii naga xumaadeen hadda la xalliyo oo laga heshiiyana waan ku talinayaa ummadda Soomaaliyeedna shan bay ahay saddex baa maqan inaan labadu kala tegin waa ku talinayaa war madaxweyne cabdiqaasim wuxuu kaloo yiri waxaan mar ahaa jirnay dalka ugu nabadda badan Afrika aniga iyo madaxweyne maxamed siyaad baabuur aan uga soo safarnay Jabuuti markaasaan muqdisho ku nimid yaa burcaynaan ku soo dhaweyna horta ma sheegiyay marka wuxuu yiri waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay siiyo nabad meesha ay doonaan ay ku maraan aryaadaha waxaan maqli jiraa waa qaali nabad duye haddii aan qalooc jirin miyaad qiri lahaydeen war Abdulow mayba ku tabtay nin qab weyniyo nimaan uba qabin isqardoofe isqadariyeene war madaxweyne cabdiqaasim wuxuu yiri siyaasiyiinta siyaasadda damac uga jiro qabyaalad iyo xasarad yeesan xil ku raadin ee si degan ha loogu tartamo jagooyinka war madaxweyne cabdiqaasim waxaa kale oo yiri nimanka shabaab sheegta ilaahay ha ka baqaano naftaydaan dila naf muslimna waa dila janna laguma gale warwarka madaxweyne cabdiqaasim waa badnaaye nuxurku wuxuu ahaa soomaalidu ilaahay ha ka baqdo hana ducaysato midnimadeedana ha ilaashato allahu akbar xaal lagu midooba leyslamaba jooge war waliba dheega jiray midnimadaada mayalka u adkee midnima mayalka u adkee waranna waxaan ku daraya midnimiya ismaqal bay nafluhu magac ku yeeshaane way maqaam daraadaan hadday kala maqnaadaan gambooso warkaaga waxaan u gartay inaadan hargeysa ku laaban rabin warwaati isdhexgalka dadka la fasaxay war siyaasadda isdhexgalkeeda weli lama fasaxin war shala u dambeysa wiilkoodii luuliya u dabaaldegaya oo calanka soomaaliya shaati ka soo dhigtay ayaa gabilay lagu xiray war dhalinyarada soomaaliland xeelad cusub ayay keenay laftigoodu midkii rabaa inuu soo aado dowladda nabad iyo nolol marabuu
ugu calan ka tusha markii la xiray kadibne nabad iyo nool ayaa ixtiraafta wadhalinyarada muqdisho joogta shaqalaanay ka awdaan markii xafiisada dowladda tagaana waxa loo sheegay in wali aan shaqala la qoreynin laakiin layarada Soomaaliland ka timaada koow markay yimaadeen horta madaxweynaha isla sawiraan kadibna horaa laga shaqaleysiya war waxba aan fahmine hal shaqo meesha ka furan xoogaga wadaniyiinta cidii noqonaysa shaqo waa la siinaya warbixiyo beenta iska day anigu ba waqooyi baan ka ibi muddo waan joogaa madaxweynaha iska daayay wali wasiir ma arag warshaxana ka qaldantay markaas soo baxaysi calanka Soomaaliya maadan hugan booliska Soomaaliland kuma xirin laakiin wali jaana saad haysta burcaynta tagto Soomaaliya hanoolota ka dhig war hays raado hamidowdana ka dardhe lankan qiyaanto gabay madaxweynaha farmaajo lagu amaanayna ugu daro arriyadaha gaboosa minow raba isla hadda in mahdi guuleed soo waa isla markina madaxweynaha hore looga geeyo hargeysa amba burcaha tagee ha soo qaado farmaajo waxaad gashiyo waxaad gudaba garanayo ruugnayay farmaajo inta sadawdo waa hawalna hore shaqo ka heli lahaa wareedaha war ma haysane hadii sababay ka shidan tahay dadkiina noobada aan galay war ma webiga niil ba ku fatahay war hadii sababay masariya soo weerartay mudoorasho qofiyada ka socota war war ma haysane saddex maalin hadii sababay waxa ka socda banaan baahyo rabshado wata maantana qaraha ka dhacay dhimashada sidee tare maraysa hala yiri arriyadaha waxaan maqli jiray waa lagu digtaa ruux hadow ku daraan jiray balday Itoobiya waa ka dadki soo galay war walaalkana ma odowga odowjay saahibka oo waleeri war waxa Itoobiya ka sheegteen madaxweyne farmaajo waa garaal gelinna war aanu waxaan la yaabana oromadu markay xurriyad heleen taladiina gacantooda ay gashay waa liyay bilaabeen iyo fudayd marka waxaan u maleeyay xurriyadu inay uga darto dadka qaarkiis war fanaanka xurriyada oromada u dagaalamayay Jawaal Jullu waa la dilay hoggaamiyaha xurriyada oromana Jawaar Maxamed Jeelka loo taxaaba marka xurriyadana sheegaysaa xaqay taala war oromada markuu Tigray u talinay hal xabba ma toos jirin war oromada waxay dhahayn dallu tabalu tulutne ay wala jeedan abi axmed aan nagu la qataaray waliba waxay weydiiyey abdi kusma basaas ba imsan luqadood buu ku hadla koldo ay tina ana baqa khush warush soo leey dheegay ayaan dhaweedna asoo dhaxan dhaxan le ana huba war hadduu bal joog dadku waa isbartay burhan soo aan farmaha ariga aan faru xabad ka ma haleena waxaan la yaaban hawa oromo war anaga iyo oromadu wax badan ayaan iskaga egnahay xoolanimada kow soo faalinimada iyo maga ganaha ka tagi taalinay abkana ku sumagna war warkooda iga dhex gashayna abi axmed maanta xilal badan buu hayaa horta waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waana wasiirka gaashaandhigga ahna wasiirka amniga ahna taliyaha nabad sugidda ahna taliyaha militariga ahna taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya war ah taasaytii un baalgamoon dunno way leeyahay shibno dheh ah badana madagtay taraw ahay waxaan maqli jiray ragii maadiga ka haray war wasiirka gaashaandhigga Itoobiya inuu xasil waagnahay xilalka kala go ka helay abi axmed war taliyashii oo dhan uu xilalka ka qaaday warankii gamoonkii gaashaankii masaartii safety walaalayaan isku soo darday bilaawgan dheeriyo wareedahay abi axmed iyo wasiir maareeyay maanta yaa xil badan war wasiir maareeyay xilalkii badnaa koodii luul yimid ka dhacay wuxuuna aha xilki gudoomiyaha gudiga qaban qaabada maalmaha xurriyada waxaan mar dhaw ka dhici raba xilka gudoomiyaha gudiga wacyi gelinta koronaha war waxaan gabaqaya in madaxweyne farmaajo saaxiibkiis ku daydo yaa taasi waa heeska nabadeen nolole nagu dayo walaal nagu dayo war gabaaso war ma sida warkii hore war soo dhaaf dawladda Shiinaha sidad banay Soomaaliland ugu hanjabtay waxayna dhahayn Taiwan cid la xiriiri karta ma jirto laba Shiinana ma jirtaa Shiina waa hal war Soomaaliland maanta gul bay taagan tahay mar hadday dadkii madmadoobaanta ka gudubtay ay wadamadii fiito baawar kale haa ishaayaan war waxaan maqli jiray cagti joogsa weeda mar bay ceeb la kulanta Soomaaliland inta ictiraaf raadinaysa waxaan ka baqaya in af libaax ku dhacdo Soomaaliland xayshiina ka jiris ilaahu waysan karoona cusub nooga soo qaaday war dawladda Soomaalida Taiwan xiriirka ma u jirtay war wali wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad waraaq wi faysa kama soo bixin war ma haysiine dawladda Imaaraadku xeelad cusub ay keentay waxay tiri Soomaaliya inaan u soo celinaa rabna jasiiradda Yemenika haysatay la ilaaso khatarka marka waa inay ogolaadaan Soomaalidu dhulkeeda inay Yemen uga duulno ciidamada ay nagu soo biiriyaan ayaga dagaal iyo balaayo u taagnaa wax badan war wasiirka arrimaha dibadda Cawad oo Imaaraadku u jawaabay wuxuu yiri Yemen dagaal nagalama dhaxeeyo wixii naga maqanna sharci aan uga raadsanayna Soomaaliduna ma ahan cayaan meeshii kasta loo isticmaalo arriyadaha wasiir Cawad inta kale waa runtii Soomaalidu dad meeshii la arkay loo adeegsada ma aha Allaha ka cafiyo warnimo iyo heedaha shoo Soomaalida meel u fiyo dariskeeda ma jirto Kenya dhul iyo badba isku haystaan Itoobiya dhul ba isku haystaan Yemen jasiirada isku haystaan deebal
caalamka intii lagu soo kaysay baan isku jignaa war Itoobiya saaxiibaan la nahay beenta iska dhaaforta aryaanaha Soomaaliye heshiis hal lagu heshiiyay ma maqashayn warwaahi la soo dhaafay wixii dhacday dhacay iyo gudeedii baaristooda loo xil saaray maxaa ka soo baxay afda boolan dahab horta dhacdadii la rabay in la baabiyo xaqoodi loogu saaray waaba ku daba jirnaa xaqo daba dhiga arag maqal afkana xiro shalo u dambeysay dhuso mareeb laba ciidan oo isku dilay gudiya loo saaray liir warwar ma haysiin Soomaaliya dhaqan cusub ku soo kordhay koob madaxweynuhu habeenkii 1 July ma hadlin calankana lama saarna fiisha guwerno warwar ma haysiin xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur koobada luuliyo gooni u xusan sida maamul goboleedyada aryaanaha war ma haysiin madasha xisbiyada qaran markii koobada luuliyo la soo dhaafay maalintii lamaad ayay xuseen xurriyadii war madaxweynayaashii hore haday 2 July xuseen xurriyada salaac Cali Jaaliye Cali Geedine saddexda soo xusmayaan war Cabdi Xaashi aqalka saraba kama qayb galin xafladii koobada luuliyo ma afartay xusayaan ya hadu la yaabay dadku waa kala maana qof maalinta oo rabaa xuseen war aanu qalad ka soo dhan dawladdan saaraya sababto ayada waxaa laga rabay xafladaha qaranka inay mucaarad iyo muhaafid ba ku casuunto warana waxaan leeyahay maalmaha qaran yaan la siyaasadeyn warana waxaan leeyahay Soomaaliland kooda luuliyo ha xusto warana waxaan leeyahay doorashada yaan la dagaalayn war cabdada 8 February ha lagu xusuumo madaxweynayaashi hore arya 18 May maala la xuso Soomaaliland aryaadaha aniguna waxaan dhihi lahay doorashada yaan loo dowladeyn war 8 Maarso waa maalinta haweenka war yaan waxba kula xusmaaye hortayda ka dhaqaaq wariyaha maxaad xusaysaa haysata maala diidi kara wariyaha wariyaha asgarabsano mataada ku xusaa markaa wada diidi xusayso war inta dhamaan la isii ma hayso wada xuso wariyaha doorashada hal laga heshiyo siyaasad ahaan doorashada ku qataran haysa wardaas ka is xafiyo war ma talaada balaadir waa muqaddas walaal saga allah ayid midayee